kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka xogta shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo arrimaha soomaalida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogta waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan ka kooban. Jarmalka waxa uu yeeliyey dalka Turkiga xiisadda kala dhexaysa Faransiiska, sababta uu Jarmalku uga doorbidayo dalalka kale ee reer Yurub, siyaasadda dalka Turkiga, iyo sida Jarmalku ugu sii dhowaanayo Ruushka iyo dalka Turkiga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjabay awood cusub oo nukliyeer ah. Barnaamijkeenan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu ku hanjabay inuu ballaarin doono hubkiisa nukliyeerka, isagoo shaaca ka qaaday liiska cusub ee hubka teknolojiyada sare ee dalkiisu uu xilligani kor u qaadayo, isagoo sheegay in masiirka xiriirka u dhexeeya Mareykanka ay ku xidhan tahay haddii ay ka tanaasusho siyaasadeeda cadaawadda ah. Hadalka Kim waxa uu yimid kulan muhiima oo xisbiga talada haya oo la qaatay, taas oo looga arrisanayay siyaasadaha uu Mareykanku kala hortegi doono Kuuriyada Waqooyi. Kim waxa uu ugu yeedhay tuugo, wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay shirarkii uu la yeeshay Donald Trump iyo in lagu sawiro. Wakaaladda wararka ee dhexe ee Kuuriya ayaa soo xigatay in Kim uu sheegay furaha lagu abuurayo xiriirka cusub ee dhexmara Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka waa in Mareykanku uu ka laabto siyaasadiisa cadaawadda. Kim wuxuu sheegay inuusan adeegsan doonin hubkiisa nukliyeerka ilaa iyo cadowgoodu ay weeraraan. Waxaa kale uu soo jeeday inuu fure u yahay wadahadal haddii Washington ay sidoo kale tahay inay qaadato tallaabo nabadeed, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey Kuuriyada Waqooyi in ay sii xoojinayso militarigeeda iyo nukliyeerkeeda oo karti ay u leedahay la qabsiga cadaawadaha sii xoogaysanaya ee Mareykanka. Wuxuu mar kale Mareykanka ugu yeedhay cadowga ugu weyn ee dalkiisa iyo dunida. Cid kasta oo qabata xilka Mareykanka dabeecadaha asaasiga ah iyo siyaasadeeda cadaawadda ah weligood isma bedeli doonaan, ayuu ku daray. Kuuriyada Waqooyi waxay daandaansi cadaawada ku tilmaantay dhoolatuska militariga ee joogtada ah oo Mareykanku la sameynayo Koonfurta Kuuriya iyo joogitaanka militariga ee Mareykanka ee Koonfurta Kuuriya, taasoo caddayn u ah cadaawadda. Gaar ahaan Waqooyigu waxay u aragtaa carbiska Mareykanka Kuuriyada Koonfureed inay tahay ku celin duulaan ka dhana Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu sheegay in nidaamyada cusub ee casriga ah ee uu shaaca ka qaaday ay ku jiraan horumarinta gantaalaha nukliyeerka, waxaana ka mid ah gantaalaha nukliyeerka iyo kuwa qaaradaha isaga gudba, gantaalada ridada dheer, iyo sidoo kale dayax gacmeedyada basaaska ah. Kuuriyada Waqooyi waa inay sidoo kale horumarisaa awoodda saxda gantaala ka dhana weerarada bartilmaameedyada masaafo dhan 15,000 oo kilomitir, kuwaas oo u muuqda inay yihiin gantaalaha qaaradaha isaga gudba. Waxba doqonnimo iyo khatar maahan in aan sii xoogaysano awooddeenna oo aan dallahayn, islamarkaana aan yeelanno mowqif sahlan oo ku socda waqti aan si cad u aragno in hubka casriga ay cadowgu uu sii kordhayo si ka badan sidii hore, ayuu sheegay Kim Jong Un. Xaqiiqdu waxay tahay inaan nabad iyo barwaaqo ku gaadhi karno gacanka Kuuriya markasta aan si joogta ah u dhisno difaaceena qaranka una caburino hanjabaadaha militariga ee Mareykanka, ayuu ku daray. Kuuriyada Waqooyi waa mid ka mid ah awoodaha ugu camiran dhanka wax soo saarka hubka, waxaana lagu qiyaasaa barnaamijyadeeda nukliyeerka iyo gantaalaha oo kala duwan. Sanadkii 2018 waxa ay sheegtay Kuuriyada Koonfureed in Kuuriyada Waqooyi lagu qiyaasa inay haysato ilaa iyo 60 hub oo nukliyeerka ah. Dhanka kale, xogeena kale Jarmalku waxay u muuqataa in ay doonayso dalka Turkigu inuu u buuxiyo booskii uu ka baxay dalka Britain ee midooda Yurub, ganacsiga ay la lahayd iyadoo soo jiidanaysa dalka Turkiga, isla markaasna ka hortagtay cadaawad kasta oo kaga imaada dalka Faransiiska oo riixaya in cunaqabateyn degdega midooda Yurub ay ku soo rogaan dalka Turkiga. Waxayna dhiirigeliyeen isbeddelka suurtagalka ah ee Angela Merkel, maadaama ay soo jeedisay Turkiga iyo Brussels inay isticmaalaan heshiisyada midooda Yurub ee ay ka baxday dalka Britain ee dhismaha xiriirkooda mustaqbalka. Jariiradda kasoo baxda dalka Britain ee Express waxay sheegtay Turkiga ayaa bilaabay barnaamijka weyn ee lagu dhisayo ciidamada badda si loogu celiyo saameynta badda ee gobolka ee luluntay burburkii Soofiyeed kadib, taas oo abuurtay
siyaasad xiisad gobolka ah gaar ahaan kuwa deriska la ah ee Greega. Greegu wuxuu ku dhawaaqay in hub aad u muhiim ah ay ka soo iibsanayaan dalka Faransiiska. Ra'iisul wasaaraha dalka Greega Syriakos ayaa sheegay in hubkani ay ku jiraan 18 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Faransiiska ee loo yaqaan Rafale. Midowga Yurub oo Greegu uu xubin ka yahay wuxuu si fudud ugu yaadhay in wadahadallo lagu xaliyo arrinta dalka Turkiga, halkaas oo ay dhaleeceeyeen dalka Faransiiska iyo dalka Greegu. Shir madaxeedkii horaantii bishii December, hogaamiyaasha midowga Yurub waxay isku raaceen in la diyaariyo cunaqabateyn xadidan oo la saaro shakhsiyaad Turki ah. Laakiin taa beddelkeeda, hogaamiyaasha midowga Yurub iyo hogaamiyaha Jarmalku waxa ay sheegeen in si nabad ah looga wada hadlo arrinta ka dhexeeya Turkiga iyo dalka Greega. Waxaana ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ay sheegtay inaysan jirin wax rajaa oo laga qabo Turkiga ee midowga Yurub in cunaqabateyn degdeg ay ku soo rogaan oo saameyn leh. Waxay ku boorisay labada dhinac in beddelkeeda diiradda saaro ballaarinta heshiis ganacsi. Waxay sheegtay in helitaanka ballaarinta iskaashiga gobolka la ballaariyo oo ay ku jiraan waddan sida Turkiga oo kale ah oo macno weyn u sameynaya, iyadoo si gaar ah farta ugu fiiqday ka qaybgalka dalka ee suuqa gudaha ee midowga Yurub ee Turkiga, iyada oon weli xubin ka ahayn buuxda midowga Yurub. Turkigu waa waddan si rasmi ah ugu sharaxana midowga Yurub ilaa 1999-kii, wuxuuna ilaalinayay heshiiska midowga Yurub ee kastamada. Tan iyo bishii January 1996-dii, wadaxaajoodyada ku biiritaanka midowga Yurub ee Turkiga ayaa si rasmi ah u bilaabmay bishii October 2005-tii, laakiin waxay istaageen dhowr sannadood ee lasoo dhaafay sabab la xiriira khilaafaadka ka dhex jira qaar ka mid ah xubnaha midowga Yurub iyo Turkiga. Faransiiska oo ku fashilmay qorshayaashiisa gacdoominta iyo cunaqabateynada degdega ee ka dhanka dalka Turkiga ayaa sheegay Turkiga ma laha rajo midowga Yurub xitaa mustaqbalka fog. Kadib ku dhowaad hal sano wadaxaajood waqtiyo badan qaatay, Ingiriiska iyo midowga Yurub waxay xaqiijiyeen heshiis ganacsiga ee ka bixitaanka dhammaadka bishii hore. Doorka xiisaha sii kordhay ee u dhexeeya Brussels iyo Ankara bilihii lasoo dhaafay waxay kor u qaaday Angela Merkel xiriirka diblomaasiyadeed, isagoo ugu dambeyntii helay Turkiga wixii uu doonayay cunaqabateynna uusan ka helin golaha midowga Yurub. Qaabkani wuxuu tusay Turkiga waxa uu awoodo inuu sameeyo. Erdogan wuxuu ciyaaraa doorka qaxoontiga xadka Greega oo ugu fasaxayo midowga Yurub, waxayna filan karaan midowga Yurub haddii ay u gudbaan khadadka cas inay la kulmi doonaan fasaxa qaxoontigaasi. Intaa waxaa sii dheer, dhammaadka 2020-ka macluumaad la yaab leh oo ka soo muuqday warbaahinta Bosnia iyo Jarmalka ayay sheegeen tanaasulka halka dhinac ee dhanka Ruushka ay uga tanaasulayso inay ka hortagto Jarmalku, kadib markii ay soo baxday in wakiilada sare ee xafiiska Bosnia Jarmalka uu doonayo in la afgambiyo sida uu doonayo dalka Ruushku, taas oo lagu beddelayo siyaasad uu doonayo dalka Ruushku inuu ka hirgeliyo gobolkaas. Sharaxaad ku saabsan isbeddelka Jarmalka ku soo dhowaanshaha Turkiga oo lagu soo bandhigay warbaahinta Bosnia iyo Jarmalka waxa uu ahaa Jarmalka oo ku tiirsanaa gaaska Ruushka maanta, iyada oo Jarmalku ka taraansulayso dhammaan wixii beddelaya dhuumaha ka yimaada Ruushka ee geeya Jarmalka kadib cawaaqib xumadii ka dhalatay dhibaatadii shidaalka ee 1973-dii. Dowladda Jarmalku waxay si weyn u maalgashatay dhismaha saliidda waaweyn ee kaydinta gaaska, iyada oo leh hadaf istaraatiiji ah oo lagu xakameynayo saameynta xun ee isbeddelada qiimaha saliidda ee joogtada ah ee dhaqaalaha Jarmalka. Hase yeeshee, ee bakhaaradani ayaa aakhirkii dhammaaday lahaanshaha shirkadaha weyn ee saliidda iyo gaaska ee Ruushka. Horumarka noocan oo kale ah wuxuu siiyey xakameyn wax ku ool ah suuqa tamarta, sida awadeed waxay siisay Ruushka in saameyn istaraatiijiyadeed ku yeeshaan dhammaan dhaqaalaha midowga Yurub. Xulufada ugu daacadsan Mareykanka ee xubnaha NATO, Turkiga iyo Jarmalku waxay dhabarka u jeediyeen Mareykanka, waxayna bilaabeen inay eegaan Ruushka saaxiib istaraatiijiyad cusub leh. Labaduba waxay adeegsadaan diblomaasiyadooda tooska ee kala dhexaysa Ruushka, Jarmalka iyo Turkiga. Labaduba waxa ay isu arkaan in dib ay u soo ceshadaan madax bannaanidoodii awoodda badnayd, iyagoo go'aansanaya dhinaca difaaca inay u jeheystaan
روشكا مادام او كو قول درايستي ترام.